dagaal ayaa dib ugu bilowday dhulka ay ku murisan yihiin maamulada gobolka Axmaarada iyo Tagreega ee dalka Itoobiya. Aagaga ay dagaaladu ay dib ugu bilowdeen ayaa xasiloonaa tan iyo markii la saxiixay heshiiska nabadda ee dhamaadkii sanadkii 2022, kaasi oo soo gabagabeeyay mid ka mid ah iskahorimaadkii ugu qaraara ee Afrika ka dhaca. Degmada Raaya Lameeta oo labada dhinacba ay sheegtaan ayaa ka hor dagaalka wixii hoostagi jirtay koonfurta gobolka Tigreega, laakiin waqtiga wixii ka dambeeyey waxaa qabsaday xoogaga Axmaarada. Dadka deegaanka ayaa BBC-da u sheegay in dagaalku bilowday dhammaadkii toddobaadkii hore isagoo socday maalmo dhowr ah. Saraakiisha Axmaarada ayaa ku eedeeyey milishiyo isbaheysi ala ah maamulka Tigreega in ay soo qaadeen weerar ballaaran. Hase ahaatee, madaxda gobolka koonfurta Tigreega ayaa ku eedeeyey milishiyada Axmaarada inay xabadu iyaga bilaabeen. Madaxa ismaamulka kumeelgaarka ee Tigreega ayaa ku eedeeyey cadow uusan magac dhaabin oo diidan heshiiska nabadda in ay weerarka soo qaadeen. Wuxuu sheegay rabshadaha la soo wariinaya inay u dhaxeeyaan ciidanka maamulka Tigreega iyo ciidamada dowladda Itoobiya ama kuwa gobolada dariska la ah. Ma cadda haddii uu khasaare jiro, laakiin warbaahinta Tigreega ee Axmaarada ayaa sheegtay in kooxaha Tigreega ay ku soo saqeen qaybo ka mid ah degmada. Dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in dhulka ay ku murisan yihiin ay gacanta ku hayn doonaan ciidanka Itoobiya ilaa xal laga gaaro murankiisa. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.